Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay gaarsiiyey agabka codbixinta doorashooyinka, halkaas oo lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa sheegay in dhammaan diyaargarowgii doorashada uu gabagabo marayo. Maxamed Aadan Matkuus, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, iyo Aadan Cali Sheekh, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada, ayaa si wadajir ah u xusay in amniga si weyn loo adkeeyey, isla markaana la diyaariyey qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo in codbixintu u dhacdo si nabad ah oo ka turjumayso rabitaanka shacabka. Bismillahirrahmanirrahiim. Ano magacay Iidan Lehushow, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Qansax Dheere. Mahana diiray qalabkii doorashada kaararkii doorashada codka la dhibay maadaama maalmo ka hor kaararkii codbixinta degmada saxabsame aan ku dhiyaan nabadgelyo goobogii hata la ka codayo insha Allah ma fadane in nabadgelyada amaansha sugunyi degmada guddiga doorashadana kama hadsiini qalabkaana deersi insha Allah waliba kaalmo oo ku lahayna maamul ahaan diyaaraan in uu gudgud doorashada degmada Qansax Dheere saxabsame aan ku dhiyada. Magacay may balaray Maxamed Aadan Matkuus way baa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda geeki may bahna deeray qalabkii doorashadii hana deersiyeen guddiga doorashada eed aan ma hadsiinin qalabkii hana deereen doorashada may baa rajeeyay in meel raayis saxabsame leenin ka qabso doonto amniga magaalada si eed eelin sugi may balana guddiga doorashada eed aan ma hadsiinin. Sidoo kale mas'uuliyiintu waxay sheegeen in la diyaariyey ciidamo amni ah oo ku filan kuwaas oo sugayo amniga goobaha codbixinta iyo guud ahaan degmada si looga hortago fal kastoo amni darro keeni kara. Doorashada degmada Qansax Dheere ayaa la filayaa inay ka dhacdo ilaa iyo 5 goobood oo codbixin ah, kuwaas oo si rasmi ah loo diyaariyey iyadoo la hubinayo in dhammaan agabka laga maarmaanka u ah doorashada ay si buuxda u yaalaan goobahaasi. Degmada Qansax Dheere oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee koonfurta gobolka Bay ayaa muddo ku dhow 14 sano waxaa xanibay isu socodka shacabka iyo adeegyada dowliga ah kooxaha khawaarijta. Ha yeeshee haatan dib u xoreyn iyo sugidda amniga kadib, shacabka degmada ayaa u diyaarsan ka qaybgalka doorasho si ammaan ah u dhacda, taas oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo rajo cusub u horseedaysa bulshada. Ilaa iyo 13 degmo oo ka tirsan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay doorashadani si isku mid ah uga dhacdo maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda.